bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wulida dhaqaalaha kobcee kalin qaadayo kobkooru marku koru qaadayo kulmiyeynune koru qaadayo kulmiyeynune dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo kobka horu marku koru qaadayo kulmiyeynune iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka somalilan xisbiga kulmiyana ay u ahayd maalintiisii koowaad ayaa isisoo baxa xisbiga waxaa si weyn uga dhex muuqday musharax injineer fadxi jaamac baaruud oo golaha deegaanka caasimadda hargeysa u sharaxan iyo musharax cabdiraxmaan daahir caynaashe oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka maroodi jeex musharaxiintana way gelbinayeen dadweyne aad u badan iyo baabuur lagu soo xardhay astaamaha labadan musharax ayaa waxay beerta xorriyadda kaga qayb galeen maalinta ololaha ee xisbiga kulmiye markii ay soo dhammaatay isusoobixii beerta xorriyaddu waxay socod dheer ku soo mareen iyagoo horkacaya boqolaal taageerayaashooda ah degmooyinka caasimadda qaar ka mid ah gebagabadii musharaxiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen taageerayaasha waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa kaambiinka labada musharax ugaas maxamed suudi xiiray labadaa nin insha allah siday reer geysa u dareemeen wax weyn bay ka bedeli doonaan anigoo ah madaxii kaambeynka ee xildhibaanada waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii taageerayaasha lahaa ee dhinac walba ka yimid ee xaafad kasta oo hargeysaa ka yimid sidii ay uga qayb qaateen dabaaldegga iyo dhoolatuska xildhibaanada aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidaa xildhibaan fadxi jaamac baaruud sheegay waxaan leeyahay wixii basaska ka yar tageenow sidaa xildhibaanku khaladkaa basaska ka yar yimid hanuugu cadhoonno ilmaadareyaal soo dhowaada xildhibaanadiina garab istaaga insha allah xildhibaankeenna wuxuu noqon doonaa oo aynu ku wadnaa ninkii tooshka dadka ku ifinayay waayo astaanta u soo baxday baa toosha xildhibaanka kalena waxaa usoo baxay tuutan oo u dhigata maayirka caasimadda 210 haddaad aragto iminka maayirka istanbuul haystaa wuxuu ku soo baxay tiradu ku soo baxay waxay ahayd 210 maanta maayirka caasimadda hargeysana wuxuu sitaa ninka ku soo baxaya 210 geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax fadxi jaamac baaruud iyo musharax cabdiraxmaan daahir caynaanshe waxaanay u mahadnaqeen taageerayaashoodii isusoobax ballaadhan sameeyey sidoo kale waxay fariin ahaan ugu direen in maalinta doorashada ay codkooda siiyaan maanta waa maalintii koowaad ee kulmiye ololihiisa waxaan halkan salaan uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi taageerayaasha xisbiga kulmiye musharaxiinta gobolka maroodi jeex baarlamaan iyo deegaanba musharaxiinta gobolka maroodi jeex ee kulmiye maanta waxay soo bandhigeen cududoodii taageerayaashii may kala hadhin waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa oon aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda lixdii xalay toolay ilaa saacadda iminka aynu taaganahay 12:00 duhurnimo mar qura aan fadhiisanin ilaa iminkana ololihii iyo kaambeynkii wada oo sida wanaagsan uskugu soo baxay taageerayaasheeda waxaan leeyahay haddii qof qof idinka mid a amba labalabo ka mid a ay basasku ka tagaan amba ay dareemaan inaad noo dul qaadataan taageerayaasha